taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa saaka subaxnimadii isu soo bax aad u weyn ka dhigay magaalada Shiikh. Dad aad u tiro badan ayaa ka qayb qaatay ololaha xisbiga wadani ee degmada Shiikh. Taageerayaasha ayaa socod iyo gaardis ku maray wadada bartamaha ah ee magaalada Shiikh, waxayna halkaasi ku muujiyeen taageerada miisaanka culus leh ee ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka wadani ee uu hormoodka ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaana bartamaha magaalada kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiikh Cabdi Cartan Xaaji Abakar, guddoomiyaha wadani ee degmada Shiikh Maxamed Faarax Kooshin, iyo xildhibaan Khadiija Xuseen Xaaji Xasan, iyo weliba taageerayaasha. Aflagaaday naga reeban inagu waxba ahayn bayno kulmiya ayda lahaayo lagu yaqaanay weligiiba iyo aflagaadada ama afeefaro lahuba la yidhaha ama adkaysi dambe lahu cayda lahuba adkaysta kulmiya inuu dekeedii soo celiyo inuu dhaqaalaha kobciyo inuu dhibaatadii cidhiidhigaysi xir bararkay naga saaro saas ayaynu ku dooranaynaa xisbiga wadani. Maanta waxaad moodaa kulmiga inuu Shiikh iskaga tagay baad moodaa. Dee waan aragaa mustamicii Shiikh intii ku noolaa dalka bay taagan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa maalinteenii koowaad aynu soo bannaan baxnay. Maalmaha dambena waynu kasii kordhi doonaa, tiradeennu way sii kordhaysaa, ta kulmiyana way sii yaraanaysaa. Aad iyo aad oo mahadsantiin. Xisbiga wadani ha ku guulaysto maanta. Gudoomiyaha dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa xisbiga aad taageerteen intu soo baxo inaa waxtarkiisa oo muuqda ilaahay idin tuso. Aamiin laha, aamiin. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa dhalinyarada Mugga iyo Miisaan kale. Yaa ilaahay, xisbigaasa maantay nooga oo maantayna baabiyadana haya. Isku soo wada duubo xisbiga wadani ayaa cudu taageero oo xoog leh ka muujiyay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Siciid Axmed Timreyse, telefishinka caalamiga Star, magaalada Shiikh.